إنكَ حبلا حبرك بيع مشتريه حس الشغل محمود الله هاي هستي محمد بقول لي بان إمرك قلت لك اللي هو هالكلمة يو قاضي إمبر قلت لك هذا الكلام كسيه هاي صوت شو دونك شينك خص سوقات أم بقول صوت شبي لا حن بلو تشوقي بان طاعت الطبيعة لبعضن كيف الشيء لحد لبكون يا أفري لبعضن هل كانوا حنكو قبرنا هذا الخوبن وأينو كجت شواب إنه قد بدي وهابين كل اللي حيلا بعطيك تشون مقارنة مقدسة كتيدي أذكى مقدسة أما طق مقدسة من كل هذا حس الشيخ محمود حس الشيخ محمود قد بدي سوى حقها هذلي أربعة بدن الصومال لين ثابنا يا أو كوير ريو كنا قرط الرسن يس الصومال لين هذا الكيسنا هذي اللي سقو سو العليو waxa ugu muhiimsan raas sadex qodob qodobka koobaad wuxuu kaga hadlay dakada berbera wuxuu sheegay in dakada berbera markii ay Soomaaliya heshiiska ay ku wada galeen shirkadda DP World inaanay carqaladeynin inaanay ka xumaanin iyo inaanay dacweynin inkastoo uu yidhi sheerarka ugu badan dad siyaab ah qatay arinta odaygaas sheegay waa arin waxba ka jirin een xilliga heshiiskaasi socday waxa meesha joogay ninkii loo jiray farmaato dagaal iyo dacwad wax muqdisho u leh dheerinta ma jirin baarlamaankoodu qaraar ku soo saaray iyo golahooda saraba wasaaradahoodu in badan bay ka hadleen hase yeeshee itaalkoodu ba hadal ka noqday wixii awoodooda ahaa waxba kala ma hadhin marka xasan halka waxaan leeyahay xasanow sidaa dad bay ma ku qeylqeyliso ayun baa ku ka horreeyay berbera arinteeda uga qeylqeylin jireen qeylanada waxba ma qabatay kaamay qeyla yaray in ka qeyla badnaayeen mooyaane berberana dadkii lahaa haysta iyaga maamula iyaga manafacadsada wax adag ayay ku ka horreeyay ku leeyihiin oo shaqeeyna ma jirto qodobka labaad waxa sheekh maxamed ka hadlay wuxuu ahaa in midnimada uu sheegay soo celinteeda oo wax walba u horeeyo haddii ay tahay taa kuraasida ay ku fadhiyaan inay ugu kacayaan xasan sheekh maxamuud waxaan xasuusinayaa Soomaaliya dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo jiritaankeeda kuraasi iyo ammaan iyo sasaba ku bedelan mayso dowladnimo buuxda bay haysataa waxaan ku leeyahay haddii deeqsinimadaasi ka dhab tahay dadka koonfurta Soomaaliyeed madaxweynaha u tahay suhay iyaga dhageyso iyaga distoorka ay ku heshiiyeen ee aad faraxumaysay sidiisii ku celi cod bixinta aan dhacayn ee aad tiri dadweynaha ay codaynaya ee aan jirina distoorka ku dartay ka saar muddo kororsiga aad tiri 7 sanadood baan fadhiyaa oo 6 sanadood baan boobayaana ka tanaasul gudleyn baa koogole gudleyn leeshii oo jubbaleen la heshii oo haddii kursigaaga koonfur isku raacsa uga kac kuwii ku ogolaabaad ama sureeraysaayood xuurto ku haysa markaasa qaaraana tuqo kula leeda meel baan ugu kacaya weliba markaad lahayd kursi baan ka kacaya sidii waxaad imika ka kacaysa baad laxdayo gacanteer baad sidaa tiri adigoo laxay waxaan ku leeyahay waxba ka kicimaysidi haddii waxaasi kaa dhab yihiin muddadii lagu doortay markay dhammaato muran hala imanin sidii xilka lagugu wareejiyey inay ugu wareejiy dadkaaga madaxweynaha u tahayna la heshii Soomaaliya niskilo qodobka saddexaad oo uu ka hadlay waxay ahayd wuxuu yidhi xitaa haddii xinjiro ku daadanayaan midnimadii waanu ku dagaalamaynaa oo dhiig baan u daadinaynaa halkaa odaga waxaan doonayaa inaan xasuusiyo laba qodob waa marka koobaadi xinjir qubatay iyo dhiig daatay iyo dagaal la dhacay midnimo ma keenaan midnimada way baabiyaan Itoobiya iyo Eritrea oo midaysa baa dagaal ka dhaxdhaceen 30 sanadood markay isdilayeen aakhirka way kala tageen maanta waa Eritrea iyo Itoobiya waa laba dowladood Suudaan 38 baa dagaal soo ka dhaca 22 sanadood markay isdilayeen Suudaan ta koonfureed iyo Suudaan ta waqooyi aakhirka way kala tageen South Sudan iyo Suudaan bay kala noqdeen waxa saa soo kala Pakistan iyo Bangladesh dagaal baa ka dhaxdhacay
xijirtaa jeegaysa markay daadatay laba wadan bay aakhirkii kala noqdeen waxay kala noqdeen Pakistan iyo Bangladesh waxaan ku xasuusin lahaa midnimada sidii anagu markaanu midnimada doonaynay aan ugu keenay iyo walaalnimo ayaa keenta laakiin xijir daadatay midnimo ma keento midnimada aasaaskeeda kuuba waa nin iyo naag isqaba labadaasaa ilaahay yidhaah ma walaa ku wada jooga ama walaa ku kala taga imsaaku bilmacruuf أو تصريح بإحسان بيلا هي عيد حمالي يا حبد يا حنتر سقوط معطى عيد كوكا لا تكتمو يعني ما شرتو واحد حاسوس لها برجع علق كوكوتا بستة ملايين كما سنت سنة حبالها وقلت له حبك عصية واحد ملايين يا الحبالي اللي كوكوتا تري واحد أورون شرتي سو ما لين عدود من التري هي عداد استو لما يصير بدنا ولا تسقمين ما انت حنتر باب تروان طادين هي ورتا حنتر تدو قيدو وين لك لا تقوله أنا أقول لك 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 أنا dagaal baan soo marnay quxuunti baan soo marnay aqoonsi la'aan baan soo marnay oo imka baan ku jirnaa oo la qabsanay oo aanan aqoonsigaba waxba u ogeyn aqoonsiga aan naga xaasideen dhibaatooyin uu noo geystay oo taariib ka mid yahay oo kumanaan dhalinyaro badweynta nagaga dhimatay ayaan soo marnay waxaan ku leeyahay in naba haddii aad dagaal lala damacdo qumburi duriyo wax ka yar waxba naga tarin baa ayaan ku soo talagalay haddaad nuclear soo helisa soo qaado wax kale oo wax naga taraya ma jirto hadalkayga waxaan ku gabagabeynayaa ee ninka xabalaha xabar ka baayac mushtariyay xasan sheekh maxamuud aan leeyahay heesti maxamed boogan liibaan ee markii dalkan loo halgamayay uu qaaday in baan kaga tagay hadalkaagaas ahay soo jiid wanaaga jeeniga ku soo qaad amba oodo soo jibi dhaaxaan balow joogay haddii Soomaaliyeen oo yaro xamar jooga oo iska hadlaya wax ka qaadi karayo kuma baanaan dhawaaqnin malaanaan samaysanay haddaanu xinjir ka baqannayna maanaan samaysanay xinjir horena waanu ugu daadanay makra diyaar baanu nahay waxaanu ku leenahay yeen laga waayay oo mahadsantay xildhiba se loo socdo ee madaxweynaha soomaaliya waxa uu ka hadlay MOU ga soomaaliland la gelisay etoobiya arrintaasi markii hore si weyday dowladda soomaaliya u jeeday hadda laakiin sidii hore go'aanka hore way ka soo dibacday adu si kula muuqataa arrintaas arrintaas waa arrimo diblomaasiyad iyo baaxad haysta marka waxa la yidhi wangowracan muskaba baydho neefka dhiga marka la goro uu galgasho kulba dhinac buu dhacaa waa galgalasay ugu dambeysay xamar galgalinaysay laakiin ninkaasi waxaan xumaanahay inuu ma hayo